madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta sheegay in doorashooyin ku qabsoomay xilligoodii ay muhiim u tahay horumarka dalka iyo niyadsabida muwaadiniinta dalkooda xilliyada adag u soo shaqeeyay iyo kuwa duruufaha qalafsan ugu soo dhabaradaygayba. Madaxweyne Biixi waxa uu jirayaasha siyaasadda ugu baaqay in xil layska wada saaro furdaaminta caqabadaha doorashada hortaagan. Doorashada hadda la ogaaday inoo qabsoonto December sanadkan. Walaalayaal, haddii aynaan doorashooyinka dimuqraadiga ah gelin, haddaynaan golayaasheena waqtigooda dooranin, haddaanay golayaasha doorasho noqon, taladu way naga xumaanaysaa. Taladu wadaagay ku wanaagsan tahay. Cun iyo cun bay ku wanaagsan tahay. Maanta labada gole ee guurtida iyo baarlamaanka iyo dowladda hoose dad badan baa u sharxa. Dad badan baa doonaya inay soo galaan oo ay bedelaan dadka muddada fadhiyay. Xaq bay leeyihiin, waa inuu xaqooda siinaa. Xisbiyada qaranka waxaa waajib ku ah inay xalliyaan wixii dhibaato ah ee iyaga huseeya ee doorashada ku gudbay. Diyaar baan u nahay dood kasta inaanu xal nabad ah u doonno. Waxaynu si xalka gaaraynaa xisbiyada qaranka haddaan nahay marka aynu siinno mudnaanta inay doorasho inoo qabsooto. Aynu doorashada gaari weyno oo baarlamaankeenu 15 fadhido oo guurteenu 3 fadhido oo madaxweynuhu doono fadhiyo, walaalayaal waa iska horimarayna. Qalabka saara ku dhisan maayo. Waxaan leeyahay waxyaalaha yaryar ee doorashooyinka hore yaalla waa dhammayn karaa, waanaynu dhammayn jirnay, aynu soo dhawaad waan dhammayno. Golaha guurtida xil baa saaran, waa madaweyn 88 iyo 88 halkii laga bilaabay wari qaar dhaxal bay noqotay iyo dimuqraadi baynu hadda isma qabtaan. Hadday odayaashii xilka ahaayeen oo abaalkoodii la wanaajiyay odayaashii berigii ilaa waqtigaas soo halgamayay, hadday odayaashii dhammaadeen dee wiilashoodu odaymaha waa inuu ma yaryar badankoodu dhexal ku yimid, taasina dimuqraadiyadda qormayso. Waxaan u baahan midna waa ku dardaaraya aniga iyo inta kale ee markaa kulba xilka haysaba. Anuu garan maayo xilka ragga ilaa waa lagu dhegan yahay, waa la isku dhajirayaa, lagu dagaalamaya, waxay qabanayaa. Aniga xilka waxaan u arkaa meel kulul oo dal ah oo rar u dhaafo anigu sii raaca cayb baan u arkaa ceebka daalin baraama kale waxakeediyay. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka xilka doonaya inay ku raagaan garan maayo waxay ka heleen iyo waxay ku wareen waxa wanaagsan in 5 sano iyo waqti la soo bantay xilkeeda ay ku wada jirto. Taa waa ku adkaynaya, waayo ciidanka furadka ku dhimanaya iyo ardayga yar ee soo dadaalaya rajadoodu way xumaanaysaa haddii aan la helin doorasho iyo madax kulba la doorto lagu wada kalsoonaya. Dhinaca kalena waxa uu madaxweynuhu ugu baaqay madaxda dowlad deegaanka Soomaalida inay khilaafaadkooda xalliyaan si looga baaqsado tafaraar ku yimaada ishaysashada bulshada deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida waxaan ku rajaynayaa maanta marxaladii mulka dhexdeeda taagan inaad nabad ku xadisaan, inaad sudul qaataan. Annagaa soo mara khilaafaadka xarunkeedaanu garanaynaa. Waxaanu haynaa waaye aragnimo dhibaato waxay leedahay ah. Waxaanu ugu dadaalaynaa ku waaneynaa madaxda badan ee dowladda deegaanka Soomaaliyeed in ay arrinta dejiyaan oo waan iyo isu dhameeyaan, waayo dowladda deegaanka Soomaaliyeed Soomaaliya oo dhan baa ku dhan. Maxamed Xasan Daacad, SAB TV, Hargeysa.